ahaan wax ka weydiinayaa kaar maxamed aadan oo isagu ka mid ah dadka halkan ku dhaqan hakar in ka waran bal arigaana iyo waxay u laadeen arigaana wuxuu u laaday bismillaahir rahmaanir rahiim marka koobaad wuxuu u laaday daaqlaan marka labaad wuxuu u laaday een baahi joogta ah oo tiro badan oo ilaahay weyn uu ku keenay een raashin la'aan wax aguma iyo wax taageera iyo wax diilahay idinkeedii leeyahay oo gooyana uu waayay qofsiga darteed meel kumowdkiiba meesha ugu yimid markaa kabacdigeenna uu ku laaday waa tahay een iyada xoolaha waan aragnaa halkaanay daadsan yihiin halkaa hortana daadsan yihiin wax dadka iyaga ka soo gaaray ee saameynaha abaarta miyaa jirta haa baahi badan cudur badan caafimaad la'aan waxyaabo badan baa ka soo gaaray dadkana iyo biyo la'aan waa tahay waxa idinkugu daran haddaad tihiin dadka ku dhaqan deegaankan ee aada u baahan tihiin in aada rabtaan in idinka caawiyo dadka muslimiinta ah ama guddiga gurmadka reer qaran iyo reer dowlad goboleed aada rabtaan idinka caawiyo dadka kale ee wax haystaba waxaanu u baahannahay ilaahay baa mucaawilo lahee mucaawilo nooc walba ha noqoto caafimaad ha noqoto biyo ha noqoto raashin ha noqoto nooc walba ha noqoto waxbarasho ha noqoto dawo ha noqoto inkasta oo tahay caawimaba u baahannahay biidnilaakiin maadaama xoolihiina dhaafeen waa tahay daawadayaal sidaan horey idinku sheegnay ba halkan aada siisaan waxaa yaalla waa baktiga xoolaha ku baktiyey xakaaro aan dib ugu soo noqdo tira ahaan xoolaha halkan yaalo imise dan yihin ariga halkan hadda indhihiinu qabanayaan waxa weeyaan tiro iyo labaatan neef meesha ku baxday waxna waa baabi'aan oo hadda miidkoodu waa baabaa waxna hadda waa ilaa iyo bishan dhulka kuwa kuleyna meesha sidaa darteed hadda wax hadda ku hore meeshi ma leh laba neef oo hadda weli nafta aysan ka dhicin in halkaa waa idinku soo maray oo taagnaa intaasaa ka hadlay xoolaha inta nool ayaa waxaad moodaa inaysan kicinkarinba oo kulanba ay wado neefka harakaysan waa falkiyahay labada neef ee la sheegay inay reerkan uga dhaleen tiradan oo arya oo waktuga lacday abaarta awgadeed waa kara labada neef mid ka mid a oo ay sheegeen inay uga harin arigooda waa sida falkiya oo kicila waxaad moodaaba in hataa ariga intiinool ee la kicila ay yihiin gaajo ab geedaha awadeed oo aysan lahayn wax naq ah oo ay ka cunaan abaarta awadeed halkan aan ku suganahay markan waa mid ka mid a aqalada soomaaliga ah ay ku nool yihiin dadka reer guuraaga ama dadka xool dhaqatada ee halkan ku nool waxa ugu daran ay ku weydiinayaan dadka waxaa weeye markii aad xog waraysato biyo iyo waxay cunaan adee mid ka mid a hooyooyinka ku dhaqan ee deegaankan marka hore deegaankaad ku nooshahay iyo magaciisa iyo adigoo magacaa ku bilaabaya waxa weeyaan xaawo cawil cabdi oo ku nool bicila hawnaarsame oo dunyadii maxaan ku dhaha ilaa 300 neef bay ahaayeen way dhaaftay laba neef oo fifkilaynaysa ayaa ka hartay baahi iyo biyo la'aan ilaa waddanka waxaa ila qabay aniga unbaa yaa la mida anina unbaa ugu daran oo hadda waxay hantidii aada u dhaaftay aniga unbaa ugu daran baahida iyo dhibaatada dadko dhan wuu ila qabaa ma garab waa yahay adiga imisa dhaaftay ilaa laba tiro ari dhan baa iga baqteen hadda maxaa ka nool waxaa ka nool laba neef baa ka nool baktigoodii waddanka deegaanka ilaa bilcilka ilaa waad u joodaan waxa daadsan inta waddanka taalay inta hadda idin muuqata inta duurka taallaa ka badan marka laga soo gudbo xoolaha ka baktiy ama ka lacday ka waran nolosha halkaaad ku nooshiidiidin waxaan ku noolnay baahi iyo dhibaato iyo biyo la'aan iyo gaajo yaanu ku noolnay gaadiidkiina waana dhaafay waxaan ku dhaansanno ma haysano waxaan ku cararna ma haysano waxaan maxaan ku dhahaa wixii baktinaya waxaan ku aqeelna ma haysano waxaan doonaynaa dawladda sharaftale waxaan ka codsanaa biyo iyo raashin iyo maxaan ku dhahaa guryo iyo wax aanu nagu nooleeyano hay-addan aanu ku codsanaynaa qoyska intee ka koobay qoyska wuxuu ka kooban ilaa 12 qof 12 qof mooyi goor igu dambaysa bishii mawliid baa igu dambaysa aawo meel u aadeena maaqaa abaarta taas abaarta iyo markuu adduunyadii dhaafto iska carar wax kale ee saameyna ay ku yeelatay ma jirtaa hadday noqon lahayd caruur ama dad kale kaga la'day abaarta awe maya ma jiraan dad noogama laakin laakiin dunyadii baana dhaaftay dadkii baa rafaad ku nool xaawo saarax madow baa la idhahaa deegaankan ku noolahay waa bicil hawraarsame abaarta iyo saamaynta iyo rafaadka oo aqoon ahayna waa la ciisanay waxa weeye dawladda iyo dadweynaha iyo qabiilada iyo inta muxuu ahaaye muslin oo dhan baa waxaan ka rabnaa gacan qabasho waxaa noogu daran biyo iyo baad markaan gaajaan la liicsan dad iyo
waxaan dadkan hadda waxay ku nool yihiin kaamka tawakkal ee ku yaala galbeedka magaalada Caabudwaad waxa ku soo barakacay abaaraha ku waayay xoolahay lahaayeen maamadan waxay ka mid tahay dadka arigeeda ama xoolaheeda ay saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta geyiga Soomaalida gaar ahaan waqooyiga Galgaduud maama magacaaga adoo ku bilaabaya waxaan ka soo barakacay meesha aliyaad dowle iyo aliyaad iyo bilcid awraarsada iyo intii waatay marka halkan tibid maxaa caawinaad hesha wax caawimaad hoon helay iyo waxaan taana nimina lama arko tuuladiina waa nagu dhaaftay annagiina way ka naalnaalo dadkaa kujeedisay xoolahaad ku lahayd miyiga wuxuu ahaa ari saddex diraa iyo shanjir iyo toban halaas qoyska intee ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay
khaasatan kaamka la yiraahdo tawakkal ee dadku deegaanada oo kale waxaan maraynaa hadda way kala yeesheen waa barakacayaashi dagaaladii magarnaysaa sokeeyo iyo isfahan waagi iyo dibkii baa magarnaysaa ay ku soo kacaan cid hadda u qaraatay cid hadda ay wax ka sugayaan oo Ilaahay ahayna ma jirto waa cidna uma magnaceelo uma qodno weeyaan dadkani waxa weeye awalan waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye waxay la socdeen subaxii 8 Febraayo oo la doortay maxaa Cabdullaahi Farmaajo bay la socdeen sagaalkiina deegaankii wax ka soo galeen intii ka horeysay qaarna waxay ahaayeen duulejoog qaarna duurjoog bay ahaayeen waxa weeye dadkaas dawladda iyo cidii magarnaysa hadda kulli ay maxaa ama hayb ay la wadaagaan ama maxaa hadanaynaysa waxaan u malaynayaa kulli maanta waxba kagama qarsoona waxa weeye inay taa kulan u baahan yihiin asar muuqda waa su'aal ma doona saakan inay dadkaasi jaaliyada hadda banaanka ay u cabanahayaan kulli hadday ka maqan tahayna way maqli way mar horeba soo gaari lahayn wax uga imaan lahayeen laakiin hadda waxay wax ka sugayaan waa dawladda maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ilaa ra'iisul wasaare ilaa baarlamaan iyo intii magarnaysa kale Ilaahay wax siiyo islaam ah weeyaan waxay sugayaan waa cidna uma magnaceelno uma qodno markii hore aan sheegnay waa dadkii deegaanka ku barakacay oo isfahan waag iyo shaqaaqadii dadka deegaanka kala dhaxgasho ku barakacay markii horena dee dad maxaa hantila oo deegaanka hanti kule oo dukaamo uga furan yihiin oo muxuu ahaa dakhli dibadda uga yimaada ma ahayn dad muxuu ahaa iyagu xoogsataa oo mid walba duba iyo minshaar watabay ahaayeen ayagiina hadda inay soo afjareen baan u malaynhayaa waa ismadhaantiya dhashee raggii iyo dumarkii meesha wada dhooban yihiin waxaan u malaynhayaa kolley hadda idinka muxuu ahaa saxaafadda ama ah ama garanaysaa deegaankana waxba kuma kala qarsoona waxa weeye waxaan codsanaynaa dadkaas ama islaamka ama garanaysaa dowladda ah in dadkaas danyarta ah dadka badeelaha lagu xabaalaya intaan ka tarabiil iyo baaldoos lagu xabaalin waxa weeye in ay wax la soo gaaraan waad maqlaysaan dadkii sheebabka ahaa dadkii naafooyinkoodaha baakacayaashoodii inta waad arkaysaan ilaa mid baadiye joogay iyo intii midkii kaamka joogay waa ismadhaantiya dhasheed bay noqdeen waxa weeye hay-ad haatan dad ugu jira oo hadda NGO ama garanaysa ama maamul hadda ugu jira galmudug baan cid ugu jirin kan deegaankan wax ugu jirin waa ka warqabnaa hay-adaha magaranaysa internationalka baan cid ugu jirin mid loo kala adwaaba nin gurigiisa iska bada ayada waxa weeye dadkii islaama oo magaranaysa dadkaas muxuu ahaa dhibaatadooda damqayso ama magac la wadaaga waxa weeye sida ay u tabaruci lahaayeen isay dadka wax u soo gaarsiin baa laga doonhayaa haddee wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.